السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل أنت وأنا أحسن ميلول بوا جوكتان يا سيكا ستون دولا سعوتان هالكم ودوني دا تواني فوات كلا سعوتان ورر كي ودن بيا عالم كي يصومالي دا وحان هالكن دين كوسو قد بين دونا ورر كلا دوان هولا حريرا حالا دا ودن كي ثوبي وحان كوسو قادن دونا هالكن ورر كلا حريرا دا غالا دي هو قدن بيا وقويقا ودن كي ثوبيا كسعو دا او ماان تا وجي كلا تيا شيء حالا دا او مربا مركا كدن بيسا سيوح مانا يسا ايان هالكن دين كوسو قد بين دونا iyo waliba sidoo kale to doorashada deegaanka Soomaalida oo iyaduna ay wadaan xisbiga talada deegaanka hayaaye olole arimaha doorashooyinka la xiriira iyo qodobo kale to ayaan halkan idin ku soo gudbin doona muqaalkan asxaabtiina la si wadaaga waa talada taariikhduna ay ku beegan tahay 22ka bisha September sanadkuna yahay 2022ka waxaan idin ka codsanaynaa dhinaca page-ka ee Facebook dunida 24 nagu soo birtaan oo follow-na soo dhahdaan asxaabtiinana aad la si wadaagtaan waad ku mahadsantihiin asxaabta aarada iyo fikradaha kala duwan mar walba halkan nagula soo wadaagta aad baan idin kaga mahad celinaynaa aanu gudagalo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia waa ay degan tahay inkastoo dagaal wuqooyiga ka socda ay wali halkoodii ka sii socdaan haddana dadaalada kala jeed la xiriira diblomaasiyadda iyo waliba kulamada kala duwan ee lagu gogol xaarayo dawladda la filayo imis bilowga bisha soo socota la dhiso ayaa ka socda gudahaana waddanka Ethiopia isbahaysiyo iyo xulufaysi kala duwan ayaa xilligan raadinayaan maamulka amaba xisbiga uu gaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed si ay xulufa adag ugu helaan arrimaha la xiriira dawlad dhisidaasi cusub ee ay soo wadaan madaxa ciidamada dambi baarista ee waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loo soo afjari lahaa kooxda TPLF waxa uuna sheegay iyagoo kaashanaya laamaha kala duwan ee ammaanka in maalmaha soo socda ama muddo kooban lagu soo gabagabeyn doono dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in sir doon ahaan ay aad u sareeyso baaritaanadooda iyo xogaha kala duwan iyo sida ay macluumaadka u helaan waxa uuna sheegay inay midaasiyadaasi wadi doonaan isagoo dadka shacabka aan ku wargeliyeen cid kasta oo TPLF xiriir la leh waa TPLF xiriir la leh oo ay arkaanay la soo wadaagaan laamaha sirdoonka hay'adda sirdoonka ee waddanka Ethiopia ayaa muddooyinkanba laga deerinayay waxayna dadka qaarkood sheegayaan in burburka iyo waliba niyad jabka ku dhacay ciidamada militariga waddanka Ethiopia iyo qaar ka mid ah laamaha booliskaba ay iyadana saameysay oo hay'addu sidii ay sirdoon ahaanteeda iyo awooddeedu u weynayd aysan xilligan ahayn marka la fiiriyo shaqooyinka ay qaban jireen inkastoo xilligan laftiisa ay waxyaabo badan fashiliyaan mar walba waddanka gudihiisana meelo kala duwan ay hubi iyo waxyaabo kala duwan iyo xogo aad u tiro badan oo arrimaha dagaaladan iyo sidoo kale waxyaabo Ethiopia gudaheeda ka socda iyo waxyaabo ay sheegaan in ay dad kale iyo gacmo shisheeye soo maleegeen ay dhammaan fashiliyaan haddana awood ahaan waxay dad badani isku waafaqsan yihiin in ay ka hooseyso halkii ay horey ahaayeen oo joogi jirtay deegaanka Soomaalida waxaa ka socda ololaha doorashooyinka ee la doonayo in lagu doorto maamul cusub oo deegaankaasi u yeesho waxaana la filayaa in 30ka bishan ay doorashadu halkaas ka dhacdo gudiga doorashooyinka oo ka hadlaya waddanka Ethiopia xaaladda doorashada iyo deegaanada cusub ee doorashadani ka dhacayso ayaa waxay sheegeen in weli qaar ka mid ah deegaanada oromada iyo amxarada aysan suurtagal ahayn in ay doorasho ka dhacdo markii horeba doorashada laga reebay sida dawlad deegaanka Soomaalida iyo kan hareerida waxa ay sheegeen in ayna waxba isbedel ah doorashada dawlad deegaanka Soomaalida aysan ku iman doonin in ay xilligeedii ku dhacdana waa la filaya xisbiyada mucaaradka iyo hadalada ka soo baxay ee ah qaadicida doorashada ayay dad badani sheegayaan inayna wax isbedel gudiga doorashada go'aankooda ku keeni doonin waxa ayna doorashadaasi qaban doonaan iyagoo marar kala duwan dib u dhigay doorashada sababo la xiriira cabashooyinkaas laakiin ilaa iyo hadda ay wax isbedeli dhinacyada isku haya ay ka iman waayeen xisbiga barwaaqo waxa uu ku jiraa isagu olola doorasho oo baaxad weyn oo uu ka wado qaybaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida amaba dawlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Ethiopia dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia waxa ay sidoo kale ku taltal jirtaa sara u qaadida dhinaca dhaqaalaha iyo waliba sidoo kale in ay xiriir wanaagsan la yeelato qaar ka mid ah wadamada caalamka
sidaa uu sheegay wasiirka wasaaradda dhaqaalaha waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in maalgashi iyo sare u qaadid ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha la sameyn doono sidoo kale toh wasiirka tamarta iyo macdanta wasiirka macdanta iyo biyaha ayaa waxa uu isaguna sheegay in ay in badan soo dhaweynayaan cid kasta oo qayb ka qaadan karta arrimaha khilaafaadka biyaxireenka wabiga Nil waxa uuna sheegay in guulo waaweyn ay Ethiopia ka gaartay muddooyinkii ugu dambeeyay ee biyaxireenkaasi isagoo sheegay in dawladaha isku hayaan ay ugu yeerayaan in ay wada hadalka sii wadaan miiska wada hadalkana la isugu yimaado arrimahana heshiisto se laga gaaro sida uu hadalka u dhigay dadaalada kala duwan ee dawladda ay wado ee la xiriirta tababarista ciidamada iyo dhiirigelinta iyo waliba sidoo kale to in goobaha furimaha ay booqdaan qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa militariga waddanka Ethiopia iyo laamaha kala duwan ayaa maalmahan iyaguna sare loo qaaday dawladda Ethiopiana waxay sheegaysaa in ay maalmaha soo socda waliba inta ka horeysa waqtigaas isaga ah ee dawladda cusub la soo dhisay ay doonayaan inay gabi ahaanba soo afjaraan dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay koonfurta Gondar iyo sidoo kale gobolka Wole ee deegaanka Amxarada ayaa si karar qaatay waxa ayna xaaladu tahay mid hubanti la'aan ka dhigaysa dagaalada marba marka ka dambeysa ka sii daraya oo cirka isku sii shareeraya iyo xiisadda oo aad moodo in ay tahay mid faraha ka baxday dhinacyada oo midba midka kale too oo wax alla wixii awoodiisa isugu geynayo wuuna doonayo inuu ka kala muuqiniyo ayaan ilaahay hadda wax natiijo la taaban kara kala gaarin marka laga reebo khasaare la xadile oo dhinacyada soo kala gaaray toddobaad ka hor halkii ay hawshu joogtay ayaa ila iyo hadda taagan tahay oo ah duuleedka magaalada Edisay ee caasimada gobolka Woolo iyo sidoo kale to magaalada Gondar ee caasimada gobolka Koonfurta Gondar halkaas ayaa ila iyo hadda la kala taagan yahay dhinacyaduna waxaad mooda in aysan jirin wax guul ah oo haba yaraatee lagu talaabsaday kooxda TPLF waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn dagaalka wqooyiga waddanka Ethiopia ka dhacay ay ka gaarsiyeen sida ay ku baahiyeen bogga rasmiga ah ee xisbiga ee TPLF amaba ay bogga ay leeyihiin kooxda hoggaanka aysa TPLF Getachew Reda ayaa isaguna bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ay dhowdahay soo afjaridii maamulka Abiy Ahmed sida uu isagu hadalka u dhigay laakiin dhanka kale ta dawladda federaalka Ethiopia qaar ka mid ah saraakiisha militariga warbaahinta Ethiopia la hadlay waxa iyaguna sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyay laakiin warar ka madax banaan dhinacyadan oo ka soo baxaya goobaha dagaaladu ka socdaan ayaa la sheegayaa in aysan jirin wax natiijo dhinacyadu ay kala gaareen haba yaraatee marka la fiiriyo guulo iyo dhul kala furtay dagaalkuna waxaad moodaa in uu yahay mid aan ilaa iyo hadda lagu kala adkaanin cid ku adkaan doontana aan ilaa iyo hadda cidina garanaynin xaaladuna waxaad moodaa inay marba marka ka dambeysa sii cuslaanayso oo dhinacyaduna ay awoodooda isugu geynayaan mid walba waxa uu ku talagashan yahay in uu isbeddel ka sameeyo dagaalka laakiin way adag tahay taasi ilaa iyo haddana ma jirto xasuuq ayaa lagu tilmaamay waxa ka socda wqooyiga deegaanka Amxarada halkaasii oo dagaalo aad u culus ay saacadihii la soo dhaafay sida ay toddobaadyadii u dambeeyay ay tahay hawshu halkaasii ka socda kana dhacay waxaadna moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay hawshu sii adkaanayso tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida idin la habeen wanaagsan.